waxaan cambaareynaya saaqid siyaasadeedka doonaya maalin walba inuu halka maskaxda iyo jahli goluhu ku socday uu maran habaabiyo Soomaaliya had noolaat baasha sanad waa dulman tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay shimbiri hal baal kuma duushee in labada baal si wanaagsan loogu wada duulo ma inaan tijaabin konton sanadood doorasho qof iyo codad Soomaaliya kama dhicin caasimaddu wax ka muhiimsan ee laga shaqeeyo inay jirto aniga ma aaminsanayn ma diidi karno dadkeennu maanta waxaa layahay ilaa 2 milyan baa bannaanka ku nool gudoomiyeyaal iyo dhammaan xildhibaanada waan idin salaamay waxaan u soo kacay inaan sakan gareeyo arrinta muhiimka ah ee taariikhiga ah 6 sannadood dastuurka lagama hadal waqtigii hore laga doodayna waxay ahayd waqti la cusub yahay adduunkuna aanu heerkan gaadhgaysnayn waxaa jirtay in nin walow halkan fadhiya hooyuu leeyahay walaal buu leeyahay ama uu dhalay muhiim mustaqbalka adduunka xidigaa lagu tartamayaa Soomaaliya waxay u baahan tahay shimbiri hal baal kuma duushee in labada baal si wanaagsan loogu wada duulo aniga maanta waxaan soo istaagay inaan qof walba dulman inaan garab istaago waxaan rabaa annagana baasha sanad waa dulman tahay inaad garab istaag u muujisaan labada guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista ee dastuurka nima yahow dib u eegistan laga shaqeynayo wixii baasha sanad lagu duulmiyo adigaa qayb ka ah oo birito leh adigaa wax laydinka weydiinaa maanta waxa ii muuqata inaynu ku jiro xaalad adag dadkeenni iyo dalkeenniba laynu ka baahan yahay si daacad ah waxaanu kitaabka ku dhaaranay qof kasta inaga ku dhaaranay wuxuu ku dhaartay magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa inaan ilaalino danta dalka diinta danta diinta dalka iyo dadka anu kelmadda diinta la hormariyo mar walba jecel awalan diinta ay noqoto mid horeysa marka walaalayaalow aynu mar walba xafidno ummadeenna u shaqeyno laakiin aynan ka tagin dastuur inuu yahay wax umadu ku heshiisay wada tashiguna muhiim yahay waxaan qabaa gudiyada labada heer inay caasimadda maqaamkeeda iyo matalaadeeda iyo sida ay noqonayso inay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan shaqooyinka noo yaallo xulashada hadda aan ku jirno inay ku soo daraan ay dib ugu soo celiyaan meesha ay ka baxsheen ayaan aad u rajaynaa waayo maxaa yeelay caasimaddu wax ka muhiimsan ee laga shaqeeyo inay jirto aniga ma aaminsanayn ma diidi karno shuruucda adduunyada ka jirta ay inagu waa inu ku dhaqanno ma diidi karno dadkeennu maanta waxaa layahay ilaa 2 milyan baa bannaanka ku nool baa la yidhaahdaa waxaa sii socota oo sii badan doonta muddo kooban inaynu 4 milyan 5 milyan oo soomaaliya inay bannaanka ku noolaan doonto inayan lahaanin soomaalinimo inayan yeelaanin sharci maaha ama aabbuu ku noqonayaa ama hooyuu ku noqonayaa ama dhalasho dalka uu ku dhashay buu ku noqonayaa marka gabdhuhu waxay ka hadlayeen taasaa ka mid a intaan dowlad la noqoninaan calano la iyo sahdimo la kala seeninna wuu ka jirayo 14 koor baa boqortooyooyin soomaaliya ah iyo kuwo etoobiyaan ay hore isu direen waa historical ninkii rabaa wuu kan google dhahoo maaragtay raadi waa wax jira intaan xorriyadda qaadanana ayadana qaar keen badan baaba joogeeyey qaararkoode laba dagaaloo meyjaraan galay labada dagaalee meyjarka dubnad maanaan isku qabsanin ceel biyoodna maanaan isku haysanin sahdi maan isku haysanay inkiraadna ma laha meelaan kaga heshiinay oo nidhi khilaafaadkii sahdimada intaasoo dagaal ka galay wuu dhammaadayna anu ma garanayo mana aynaan ka heshiinin marka inaynu khilaafaadka inakiya ayaka naga dhexeeya xataa qori weyno oon dhehna xoogin sahdimadaana waa saa oonu ku xurmayno waxay dhashay kii aanu isku haysanayn annagu ku haysanay iska daaya inay kaay baddanadii iyo dhulkanagii ayadu hadda damaacido yay dhashay taas arrinta kootadu ee haween badani halkan ka dhawaajiyeen islamar ahaanta ay keeneen mooshin ku saabsan waxay ka hor imanaysaa xuquuqda haweenka waa discrimination inkastoo yidhaahdaan waa positive discrimination ama faquuq togan waxaan u arkaa soomaaliya 50 sano ka hor baa ugu dambeysay doorasho qof iyo codo ka dhacda
markii odayga iyo gudidii soo xulaysay hadii caqabadii jirtay maanta ummada Soomaaliyeed baa go'aanka iska leh halkan inaga xildhibaanna cid ay dooranayaan ummada Soomaaliyeed lab iyo dadig intaan ku go'aamino dhakada kaga keen karno rightka iyo xuquuqda waxa iska leh qofka Soomaaliga qofka tartamaya lab iyo dadig ku doonaa ahaade waxa looga baahan yahay inuu afkaartiisa mabaadiidiisa kartidiisa ka iibiyo qofka Soomaaliga haddii ay dhacdo marka outcome ka soo baxa haddii ay dhacdo in haweenku tiro ka hooseysa intii loo baahnaa ay waayaan ay hoos u maraan markaas bay dhici kartaa in koota aan raadinin laakiin already ma inaan tijaabin konton sanadood doorasho qof iyo codad Soomaaliya kama dhicin halka bayrta laga qabo ee laga baqayo anuma fahmi karayo konton iyo afartii laynagagama qaadin awood markii Soomaalidu ay diiday gumaysiga ayaa iyadoo laynagu xumaynayay Ingiriisku inna wuxuu u jaray reserve area inna wuxuu u jaray dhinaca Kenya marka inaan inaguna ayidno oo dhulkeenii iyo dadkeenii aan sharciyeyno ilama wanaagsana marunba iska imanaysaa wax walba waqti bay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ummadeennu Soomaaliya sidaa loo xusay aynan kala soocnayn waxaan soo dhaweynayaa baaqii gabdhaha oo laga aqbalay waxaan u mahadnaqayaa ragga xildhibaanada ah geesiyada ah walaalahaya ah oo shalay noo saxeexay nagu taageeray waxaanan cambaaraynayaa saaqid siyaasadeedka doonaya maalin walba inuu halka maskaxda iyo jihadii goluhu ku socday uu maran habaabiyo Soomaaliya ha noolaat kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet